gudoomiyaha maamulka gobolka mudug ee dowlad goboleedka galmudug ayaa ku guuleystay in dib loo furo kontaroolada magaalada Kaalkacyo, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey u xirnaa ciidan beeleed tabashooyin qabay awgii. Gudoomiyaha gobolka mudug Axmed Bukhaari ayaa dadaalo dheer uu galay sidii looga qaadi lahaa ciidan beeleedka ku sugan kontaroolada, sidoo kalena dowlad goboleedka galmudug ay u xalin lahaayeen waxyaabaha sababay in maleeshiyaad ka soo jeedo beel ka mid ah beelaha galmudug ay xirtaan kontaroolada. Intii ay xirnaayeen kontaroolada magaalada Kaalkacyo ayaa waxa ay keentay caqabado ka dhalatay xirnaashaha kontaroolada, taas oo gebi ahaanba ay hakad galaan isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga ee isaga gudbi jiray gobolada dhexe iyo kuwa koonfureed ee dalka. Wasiirka warfaafinta galmudug Axmed Shariif Falgale ayaa dhankiisa sheegay in wadahadallo muddo ay u socdeen madaxda galmudug iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda maleeshiyaadka xirtay kontaroolada. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale waxaa maleeshiyo beeleedyo sheegaya in ay xuquuq uga maqan tahay maamulka galmudug ay u xirteen kontaroolada laga soo galo magaalada Kaalkacyo, walow markii dambe dib loo furay. Anisa Axmed Maxmuud, Anisa Amuush, VOS TV, magaalada Muqdisho.